ahayn maanta bisha sideed iyo tobankii bisha sagaalaad halkan waxaan ku soo dhawaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hoggaaminayo haddana ay gobolka Saraar si mugu leh oo miisaan leh baan u soo dhawaynaa bulshada reer Caynaba ee gobolka Saraar waxaa ugu mahadcelinayaa cid kasta dhalinyarada ururada haweenka xaafadaha barakacayaasha iskuullada isduwayaasha madaxda gobolka dhammaanba waxaan ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh cuqaasha salaadiinta sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen saluugta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne isku soo dhawo gobolka Saraar bismillaahi raxmaan raxiim maanta ay bishu tahay 19-ka bisha waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa degmada Caynaba gobolka Saraar madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Master Muuse Biixi Cabdi oo taageeradiisa ugu ballaadhan halkan ku nooshahay ayaan ku soo dhaweynaynaa indhihiina ku arki doontaan dhammaan saaka shacabka gobolka Saraar gaar ahaan degmada Caynaba waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftiisa ballaadhan oo maanta imaanaya gobolka Saraar xaruntiisa Caynaba aad iyo aad baan u mahadsantahay wariyaashiina dadweynahana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantahay maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu taagannahay halkii aanu lixdii subaxnimo haysaaka aanu istaagnay gobolka Saraar yar iyo weyn aqoonyahan dhalinyaro uqaal macallimiin businessman looma kala harin bacadka la taagan yahay madaxweynaha qaranka aanu soo dhaweynaynaa bismillaahi raxmaani raxiim anoo ku aleefka dhalinyarta gobolka Saraar magacayguna yahay Niciima Cabdiqani Maxamuud waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi mudane ku soo dhawoo gobolkii Saraareed aad maanta banka ka xarijaraysaa assalaamu calaykum halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ayaga waxaan maanta joognaa gobolka Saraar degmada Caynabo waxaan ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliland oo ku faraxsanahay maanta inuu noo yimaado waxaan maanta aad u soo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo baxay gobollada bariga waxa weeye waxaan nasiib u helay maanta in waxa weeye uu annaga maanta uu madaxweynuhu noo casuumaado marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawoo gobolkii Saraar waxaan leenahay ku soo dhawoo gobolkii Barwaaqada saaka waa subaxnimo axada 18/9/2022 waxaanu diyaar u nahay soo dhawaynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi maanta soo gaaray magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar runtii waa jiweeye la soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka xaqna waa lagu leeyahay mucaaradii xaafadba anigu waxaan ahay urur siyaasadeed Noembari mara iyadoo ay sidaa tahay waa sharci inaan soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka waxaan leenahay madaxweynuhu ku soo dhawoo gobolkii Guusha ku soo dhawoo gobolkii lagaa doortay kii aad madaxweynimada ku heshay waa gobolka Saraar bismillaahir raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin aniga oo magacayga la yidhaaho Cabdi Muuse Shire waxaan ka mid ahaa qolihii 20-ka ahaa ee berigii kaambeyga kugu soo gobolkan kaaga qaabilsanaa ku doortay ballanqaadkaagii waxaad wuxuu ahaa inaad biyo macaan gobolka Saraar ka samaynayso inaad garoonka kubadda samaynayso inaad gariirka u kordhinayso saddexdii masalaba waad fulisay madaxweyne ku soo dhawow gacmo furan baan kugu soo dhawaynayna gobolkii Guusha ku soo dhawow madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad baan soo dhawaynaa waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow madaxweyne gobolka waxyaaba badan madaxweynuhu ka qabtay dalka xilka hayay biyihii macaanaa riga biyaha macaanaa allahumma salli ala maxamed baankii garoonka ciyaaraha waxyaaba badan oo gobolka Caynaba u baahnaa ayaa madaxweynuhu qabtay oo ah haween-weynaha maxay ahayday magaalada Caynaba gobolka Saraar haween soo dhawow dalkaaga dadkaaga mahad waxaan u ceynay mawlahiina abuuray saaka nagu sameeyay aanu soo dhaweyno madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay Muuse noo soo dhawo madaxweynana ku jecel kuna soo dhaweynayna gobolka Saraar bismillaahir raxmaan raxiim halkan maanta waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi anagoo ah ardayda iyo bulshada aanu kula xarin madax iyo maxay tolahayd waayeel iyo caruur ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Caynaba waxaan ku leenahay madaxweyne ku soo dhawow gobolka Saraar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan waxaan
waxaan ardayda dugsiga ayaa la primary school waxaan su'aalka wuxuu taaganahay madaxweyne Muuse Biixi inaan ku soo dhaweyno maanta